magalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland gaar ahaan duleedka Waqooyi ayaa waxa lagu gubay dad Soomaaliland ugu dhintay caabuqa dunida hareeray ee COVID-19 ama ba coronavirus shacabka ku dhagan deegaanka xiray Waqooyi ee magalada Hargeysa ee deegaankooda lagu goomiyay dadkan iyo cabasho ka muujiyay arrinkaasi iyaguna ay sheegeen in khatar caafimaadkooda uu ku yahay dambaska iyo araga midadkan lagu gubay dadka u geeriyooday xanuunka coronavirus shacabka oo isugu soo baxay goobta midadkan lagu gubay ayaa waxa ay xukuumadda Soomaaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland soo jeediyeen in arrintan ay dabagabad ku sameeyeen isla mar ahaantaana ay dabagal xoog saaraan salaama shacabiga aad arkaysaa waa shacabiga raaxeeray weey xeer sida waday bulshada hore u sheegay wax weey wax loo qabto iyo wax la siiyo iyo toor bindambi jirto sideedaba waxa jirta oo kale ku sheegaya saxafi waxa ku sheegaya dhacdada meesha ka dhacday ma aha wax la saxashin karo ma sida uu sheegay taliyaha saldhigga ee aada shiida oo markii hore meesha markii loo sheegay sheekada yimid mooyaane cid kale dowladda oo nimankan isbaaniya isbahadiye isbahadiye baan qabaanu haddaad wasiir garaacdo in bigo tiraa warkaasi xaalad ka dhacday telefoonkaba kaa qabrubaayo eriyay askartaas inna laga eriyey waxaan u dhaba galay waxaan u soo galay halka yaranto afkiisa waxaan dhegaysanayna markaa inaan wax sira ka helno wixii sira hala waxaan ka helay $20,000 noo dir iyo dhawshina dhammaystay lacagta waxaa lahaa nimankii gubayey ee ahaa ee 30 nina kama yaray intay meesha gubaysay dadka marka waxaan u aragnay waxaan dhegay 30 qaanin inay marka lahaa $20,000 noo dir ta warramayna dhacdo ka dhacday suuxii xeero oo adeer bay nagu dhacday dhacdadaas waxaa nagoo keenay meydad la siiyo oo duuxii aanu ka cabaynay lagu aasay yaa dadka iyagii sheenta ka arkayna nin walba beel baa lagu hortoogto ciidan baa ilaalinayay waxaanu baaq u diraynaa oonu halkan baaq uga diraynaa aanu kheyrow u diraynaa dowladda Soomaaliland madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka haddii la baydanka ee maamulka Soomaaliland oo dhan waxaanu ogaysa waxaanu imid anugu shanti iyo barkii anoo shifakay dabeedna askar heegana waxay iga hor yimid dadkii ay soo celiyeen ayaa iga hor yimid maxaa waxay yidhahaan dooxii lama marayo ciidan baa taagan markaa shan baabuur oo saddexda dibadda joogaan labana gudaha ku jiraan kunkala kaamiri aan ka arkay ayaa taagan ciidanku halka aad arkaysaan iyo ilaa kaynta dambe kaynta dambe 11 talaabo isku jira labada qarbana way taagan dabayeeta halkaasaa la iga celi mid baan u aragnaa nimanka leh hadday dawladdu wax qaba weydo ilaa taliyaha buu imisaay haddaba iyadoo haddaba gashay iyaa dawladdu waxay soo sheegaa ka mid ahaa waxa weeye waxaan la hadlay wasaaradda caafimaadka waan la hadlay waan ku imaan ilaaba yidhaahdeen nooma iman ilaa saldhiga hadashin way noo yimaadeen wakaa waa kale wax ka qabteen ma jirto ilaa xaray ilaa maanta saasa lagu tagnayn meesha idaas waxaan ku leeyahay adoxingeedyo la tegayay ee biyaha laga cabaya halkaa hargeyska cabaysay xanuunkaasoo laga keeno waxaasoo laga keeno lafaha madaxii bay gubila way ayan bay kaga tegay meesha intaa laeg maunahay caruur maw leedahay maxay dad yaryar baa jooga dooxii laga cabaya hargeysa waxaad loo keeneen wasaaradda caafimaadka ee fogaada waxa uleeyay xanuun bay loo keeneen marka labaad halkaa xeera waxa waa meel laga cabo oo midkii agi laga cabay caruurta ka cabaysay xeera ka cabaysay oo afa cagaf taagan tahay ayaa laga cabo ceel ah halkaa meedka la keenay dowladku asa dowlad dadkii dowlad laga samaa waa wax laga qabtaa way hadda laga qabo waayara deeg adan badan hayd gaaki wixii dayeen askar baa ilaalinaysay markii ugu horeysay ee gaari xaaba lagu sida ayaa yimi gaarigii markuu cadaanka dhigay xaabadii ayuu kadib ambalaas baa meydka lagu siday laga dejiyey meydkii la garab dhigay dabkii markuu baxay baadraal baa lagu gubayay xaabada ma cadayn kare laakiin 17 habeenimo askartu ka rawaxba iyo dadkii dadkeena shicibkeena gubay dhakhaatiirina way ku jirtay daraabe sheekadu ahayd hadday ahaydna baabuur fara badan ayay ahaayeen dowlad bay ahaayeen halkaas dooxii xeeray keeneen weynugu halkaasay ku gubeen meyd markaa caafimaad ma jiro waad arkaysaa horen xeero looma aqoonsanayn waxaa nagu dhacay in annagoo halkan joogna la keenay meyd dabeetana halkan iyo xaabo lagu gubay dabeetana qofkii horreeyey yimid qori lagu qabtay la soo eriyey uu noo soo warramay
dooxii waxba ka dhacay quri lagu qabtay war waxaas ma dhacayaan imeed waan tahay hadana labaan isku soo raacnay quri lagu qabtay waanu noqonay hadana laba kale ay soo raacay quri lagu qabtay waanu noqonay dabeeto waxay nagu gaadhay 12 intaan isku rusaynay markii dambe ay soo wada urusanay ayay wixii ka sii gaarsiyeen aakhirkiina naxashii oo kulul bay nooga yaaceen dabeeto arwartii waxaanu la hadalay qolada caafimaadka ayaan la hadalay way noo yimid waayeen saldhiga aan shilaan la hadalay saldhiga aan shilaan noo yimid uu la hadlay way noo yimaadeen dabeetana kuwii caafimaadka markii aan tusnay meeshii way ka diiday way u dhawaan waayeen waxay nagu yiraahdeen waxaan dabeetaranayna waxaan sidaa loo oranayaa maati iyo caruur ayaa meesha noo joogtay waxay yiraahdeen odayaashii inay gaar ka hayaa idinkuna taabanayna annaga idinku soo noqonayna wax ka qabanayna markii aanu casarkii joognayna la hadalnay telefoonadii way naga qaban waayeen laba isqabta maaha labadaas BC شركه تلسوم waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareeyneysa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.